بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن داود الملك استوات شوكتان هل كان هو مرقاتي <applause> تي في كسر دواد برنامج كنا فلنقين تحك تعالمك تاريخ دوال لبي لباتنك بشا فبراي سنة كلابك ونفري لباتن داودا شاقي هي قدرت نقم دونو برنامج كنا قيبتان قد بدا اي ندرد كساري دوننا هدي الله اود لأو نقد وحاكم من نقن وبركى وراركي وجود بي دقالد يدو قيمها علوس يكسعون اي امريكا جزاء اسرائيل او قرنيسة انجب حوج اسو غاري حالدون اي كو ادك تهي sidoo kale barnaamijka daawadyaal waxaynu ku eegi doonaa warbixin ku saabsan hubka halista ah ee loo baqayo in la gaarsiiyo ukrein miyuu hubkan awood u yeelan doonaa inay ruushka ka guuleystaan markalesoo dhawaada barnaamijka qodobadan oo dhan ayaad ku daawan doontaan fadladawadnagu soo biir muuqaalka sheergre aragtid kadhiibqeybtose ee mtga ka. sidoo kalena ha iloobin in aad na soo falowgareyso ama sidoo kale ad janalk sbrbinoo saarto waqtiga a d lagu taaganyaasoogudawaajibaadka aleh aynu badino akhrinta qur-aanka kariimka digriga alle iyo salliga nabigeena moxamed namadgeli i naxariis korkiisa ahaatee intaasi waa dardaaran warbixinada dib ayaanuu dhiganaynaa bal aynu ku hormarno wararkii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya marinka gaza iyo dagaalada culus maalintii boqol sagaal iyo soddonaad ayuu galay dagaalka gaza ee gumaysiga israaiil ay ka wadaan halkaas iyada oo lagu soo waramayo in ay isisoo tarayaan dhimashada iyo dhaawaca soo gaaraya dadka falastiiniyiinta waxaana sidoo kale jira degniino ka imaanaya hay-adaha gargaarka caalamiga ah ee ku aadan musiibooyin ka dhaca marinka ciidamada gumeysiga ayaa sii xoojiyey duqeymaha ay ku hayaan magaalooyinka rafax yakhan yunis ee ya koonfurta gaza halka ciidamada israa'iilna ay arbacadii shalay ahayd dagaala ba-an oo ka dhacay xaafada zaytuun ee magaalada gaza ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada israa'il bayaan ay soo saareen hay-adaha qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha bini aadamnimada ayaa ka digaya xaaladda marinka gaza waxayna carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in la helo damaanad qaad amni si ay gargaar ballaaran uga qaybiyaan gaza dhankiisana wasiirka gaashaandhigga israa'il waxa uu qirtay in israa'il ay wajahayso dhibaatooyin ayna wado dadaallo wax ku ool ah iyo weliba mid siyaasadeed oo lagu soo celinayo maxaabiista lagu haysto gudaha marinka gazawa sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu qira inay jiraan khasaare lixaad leh oo kasoo gaaray ciidamadiisa dagaalada culus ee ay kula jiraan kooxaha iska caabinta ee falastiiniyiinta geesta kalena wararka ka imaanaya ee dhanka xadka lubnaan waxa ay sheegayaan in ciidamada gumaysiga ay weeraro ku qaadeen magaalooyinka kala ah qiyaamka forkila iyo wiiliba sidoo kale maaruun al ras ee koonfurta lubnaan halkaas oo ay duqeeyeen lama soo sheegin khasaare laakiin waxaa jira khasaare inta uu la egyahay se tirada lama oga dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee xamaasna waxa uu u duceeyeen howlgalkii toogashada ahaa ee ka dhacay agaarka deegaanka maali adumim ee magaalada qudus ee la haysto waxayna sheegeen in howlgalka geesinimada leh uu jawaab uyahay gumaadka iyo dambiyada ay gumeysiga ka geysteen marinka gaza iyo daanta galbeed dhaqdhaqaaq ayaa carabka ku adkeeya in duulanka ay ku hayaan magaalada qudus iyo qorshaheeda ah in looga hortago in dadka ku cibaadeysanaya ay gaaraan masjidka al aqsa inta lagu guda jiro bisha ramadaan aysan keeni doonin ammaan ama xasilooni israaiil inteeda kale ah wasaarada caafimaadka gazana waxay sheegtay in gumeysiga israail ay sagaal xasuuq ka geysteen marinka gaza ayna ku dileen aruux bqkalena ay ku dhaawaceen ark saac lasoo dhaafay wasaaradu waxay sharaxday in tirada dadka waxyeelada soo gaartay tan iyo todobadi oktoobar ay gaarayso dhimashada qof dhaawaca qof oodhaawacadaba aduceeno walaalh faltinwl baamijafalqeyna xogtacaalamdikaga imaanayamarkaati t v ayaa daawaneysaan markana bal aynu eegno ubka culus iyo weliba haddii ay helaan kiif wax uu ka bedeli doono dagaalka ay kula jiraan ruushka wargeyska nazifasmaya ee kasoo baxa ruushka ayaa daabacay warbixin sheegaysa in ukraine ay sii wado sare uqaadida awoodaheeda dagaalka ayna rajeynayso inay abaabusho weerar istraatiijiyadeed oo cusub oo rogaal celisa iyada oo sugaysa inay hesho hub cusub oo ka yimaado wadamada reer galbeedka iyo jabaan warbixintan ayaa lagu sheegay in weerarada gantaalada ah ee lagu weeraray doneski iyo aagga xuduudaha ruushka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida ee yukrein ee ku sugan furimaha dagaalka ay muujinayso in kiif ay haysato gantaalo ku filan wuxau intaasi ku daray in midooda yurub uu ku dhawaaqay in la kordhinayo saadka hubka si loo daboolo baahyaha yukrein isagoo xusay in faransiiska iyo kanada ay doonayaan inay yukrein siiyaan jiil cusub oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku shaqeeya sirdoonka macmalka wargeysku <gayzko> waxa uu soo xigtay koronel sergia radskof oo ah madaxa agaasinka howlgalada ugu weyn iyo ku-xigeenka koowaad ee guud ee ciidamada ruuska isagoo ka e e digay in hubkaasi la siiyo ciidamada yukrein waxa ay tilmaantay in warbaahinta maraykanka ay sheegtay suurtagalnimada in la keeno hub ay ka mid yihiin m g m afaaatax kuwaas oo gaari kara masaafadan saddex boqol oo kilomitir hubkan ayaana yukrain gaari doona haddii koongaresku uu ansixiyo sharciga qabyada ah ee maalgelinta ukrain xili bentegon-ka uu sii wado qoondeynta hubka lacagaha la siiyo ukrain tan iyo bishii oktobare lasoo dhaafay buukin ayaa sheegay in wadamada yurub ay ka shaqaynayaan sidii ay u kordhin lahaayeen taageeradooda kiefe bishii februaaro labaatankeedii sweden ayaa ku dhawaaqday gargaar milatari oo rikoor ah oo ku kacaya x boqol sadex iyo sideetan milyan oo dolar oo ay ku jiraan sodon doomaha ciidamada lagu daabulo iyo kuwa weerara ama wax weerarka fuliya iyo sidoo kale rasaasta madaafiicda gantaalada lidka taangiyada ee tow nidaamyada difaaca hawada iyo weliba babgacmeedyada warbixinta waxaa kaloo a ay ka hadashay hadal uu soo saaray xiriiryaha siyaasada arrimaha dibadda ee midooda yurub joseh borel kaasoo ku sheegay in wax soo saarka rasaasta ee ukrain uu koradhay boqolkiba afartanislamarkaana malaayiin madaafiica oo la ballan qaaday loo diri doono ciidamada ukraine iyo weliba ka hor dhammaadka sanadkan waxa uu sheegay in isbahaysiga ay sameeyeen dalalka ku jira ururka nato ee waqooyiga atlantic oo ka kooban britain latvia denmark netherland estonia jermany lithania iyo sweden ay ballan qaadeen toddobaadkii hore inay siiyaan ukrain hal milyan oo droniska dagaalka iyo kuwa sahanka isugu jira warbixinta waxaa kale oo ay soo xigatay wasiirka ciidamada faransiiska oo ku dhawaaqay horumarinta iyo weliba tijaabinta jiilka cusub ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kimingaze ee faransiiska iyo weliba hub kale oo loo diri doono ukreine toddobaadyada soo socda taasoo muujinaysa in ciidamada ukrein ay noqon doonaan kuwo awood u leh inay weerar rogaalcelis oo ballaaran ku qaadaan kuwa ruushka wasiirka faransiiska ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday gantaalada ay u diri doonaan ukrein inay yihiin kuwa ku shaqeeya sirdoonka macmalka taasoo soo dadejin doonta habka toogashada ama in gantaalada ay si saxan u bartilmaameedsadaan ciidamada ruushka fariisamahooda gawaaridooda gaashaaman iyo weliba maraakiibtooda dagaalka warbixinta waxaa kale oo ay sheegtay in wasiirka gaashaandhigga kanada uu ku dhawaaqay in siddeed boqol oo daronis a la gaarsiin doono ciidamada kief diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee kiminkaasiga ama kuwa ismiidaamiyaha ah ee faransiisku leeyahay oo halkii unugba ay ku kacayso lacag dhan boqol iyo labaatan kun oo dolar ayaa ah kuwo aysan raadarada difaaca qaban karin sidoo kale jabaan ayaa bixin doonta gargaar ku kacaya labay toban dhibic al bilyan oo dolar taasoo afar dhibic toddoba bilyan oo dolar ka mid ah la gaarsiin doonta kiif dhammaadka bishan aynu hadda ku guda jirno si kastaba ha ahaatee maadaama dagaalka ekasoconaya waddanka yukrein uu galay sanadkiisii saddexaad ama u bilowday sanadkiisii saddexaad waxay reer galbeedka doonayaan inay isbedel weyn ku sameeyaan dagaalka cadaadis xoogan ku saaraan ruushka sidoo kalena waxay doonayaan maadaama ruushka maalmihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay awood lixaadla ula soo baxayey inay iyaguna markan awooddooda iskugu geeyaan dhanka ukrein waayo wixii ka dambeeyey markii uu bilowday dagaalka dhanka gaza dagaalkii ruushka iyo xooggii ay saarayaan reer galbeedka aad ayuu usii yaraaday taasoo kaliftay in ruushka meela badan uu qabsado awoodo aan laga filin uula soo baxo hadda reer galbeedka mar kale waxay doonayaan inay abaabulaan ciidamada yukrein ku celiyaan meelihii laga soo saaray sidoo kalena isku dayaan inayba dib uqabsadaan guud ahaan gobolada ruushka uu gacanta kudhigay inkastoo taasi aanay suuragal ahayn hadii reergalbeedka hub culusgeeyaan waxay ka dhigan tahay dagaalka in mar kale uusika xoogan sidii hore uqarxi doono islamar ahaantana dagaalka uu gaari doono meel aanay xadhoow laga fiirsan amaba dhammaadkiisa aan la saadaalin karin haddaba daawaday maxay kula taa aragtidaada fadlan qeybtoose commitega inoogu reeb muuqaalka sheergare sio dad badan u gaara mahadsanid barnaamijka falankeynta xogta caalamkood ka daawaneyseen marhaati t v qeybta waa naga yntaas barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmeyno nabad gelyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabaraka